Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa onbaxay dalka isu taga Imaaraadka Carabta si uu uga qayb galo tacsida Allah uu naxariistay madaxweynihii geeriyooday Imaaraadka Sheikh Khalif bin Sayid Al Nahyan oo geeriyooday maalinnimadii Jimcihii. Wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa madaxweynaha cusub ee dalkaasi Sheikh Maxamed bin Sayid uu gudbin goona hambalyo salaan uga wada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dhowaan la doortay Xasan Sheikh Maxamuud. Dhanka kale, warsaxaafada kasoo baxay xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu yidhi in xukuumaddu ay fasaxday lacagtii ay dowladda federaalka ee hore uga xayirtay dowladda Imaaraadka. Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah ugu wareejisay dowladda Imaaraadka Carabta lacag dhan 9.6 milyan oo dollar oo hore loo xayiray September 17-18 la magacaabay oo habeenka 17-kii oo 18-kii soo gelaysay. Markiina la magacaabay bishaas waxaa la joojiyay dhammaan wixii dhaqaale ah oo dalkan saacidaad la siin jiray, haddii ahaan lahayd European Union-ka, haddii ahaan lahayd Turkida, way la joogaa Bailey, haddii tahay World Bankaha, haddii ahaan lahayd dowladihii Carabta markaas waxna siin jiray, IMF-ta iyo Qatar, dhammaan dowladihii waxna siin jiray, way istaageen. Markaas waxaa dekedda markaa laga heli jiray 7 milyan 8 milyan bish. Allah subxaanahu watacaala, waxaan rabaa maanta markhaati in aan idinkaga dhigo, waa haya old documentigi October iyo November markii lacagihiina laga joojiyey 7 milyan 8 milyan ayuu dakhligeena ahaa dekedda. Kor u kacay wuxuu gaaray 12, marka macnaheeda oo ah Ilaahay markuu ilbaabka xiro ilbaab kale kuu fura. Soomaan qolooyinkii walaalaheena asxaabteena saaxiibada caalamka dhan oo waxna siin jiray way joojiyeen, iyaga laftirkooda xumaan umaysa joojinne. Bareeshar waxay ahayd in doorasho la qabto, oo doorashadii oo iska dawareegi iyo September 17 ayay ka ahayd xilligii xajka lagu jiraa. Dad badan ayaa xajka walwal iyo walbahar ka hayo, haddii ahaan lahaayeen kambaniyaashii doolaya diyaaradaha. Saa darteed, maadaama xukuumadda ay timid madaxweynaha uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud, wasiirkan waa u sheegay, madaxweynahan waa u sheegay in si cadaalad ah waxaan lagu nidaamiyo. Wasiirkan waa faray inuu madaxweynaha kala shaqeeyo, sababtoo ah aniga waqtigii waa dhammaaday. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa shaatigii oo nadiif ahaan meeshan ka tago, oon garaafo lahayn. Wasiir waa kuu sheegay kala shaqeeyo madaxweynaha iyo tiimkiisa iyo ciduu kuu idmay oo wasiirada qaar ay ka mid yihiin, si hufana looga shaqeeyo. Adaa ka mas-uula madaxweynahana kala shaqeeyo, sababtoo ah iyaga ayaa lagula xisaabtamayaa oo ku aadan ra'iisul wasaaraha cusub oo imaanaya iyo madaxweynaha waqtigaas oo xajka la aaday. Iyaga culayska ugu badan ku dhacaysaa, eedda ugu badan iyaga ku dhacaysaa. Saa darteed, si sharaf ah oo nadiif ayaan rabaa inaa ugu wareejisid. Adduunyo gadaalay u badan tahay, marka wasiirka waxaan farayaa inuu hawshaas qabto. Sidoo kale waxaan rabaa in wasiirada qaarkood oo agaasimiyaal aan iyaantu magacaabnay, agaasimiyaashaas sharci waaye inay shaqeeyaan sida ugu dhaqsiyaha badan, hadday tahay wasaaradda shaqadii shaqaalaha, wasaaradda ganacsiga, hadday tahay wasaaradaha kale, dhammaan waxaan leeyahay hawshaas ha la galo insha allah. Waxaa idin leeyahay horaha loo socdo, dalka hore u soconayaa, wax dambe la sugay malahan, horaha loo socdo. Waxaa idin leeyahay Allah subxaanahu watacaala haddii nuu garsiiyo khamiista dambe ayaan kulankii ansixinta kale oo noo dhineed gelaynaa, retreatna waa gelaynaa. Waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, websaytka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.